annagoo asgarta difaaca ka bixineyno oo aad dhahayno shaqadiina caadiga kula tu wax dhibaato ma jiraan aa korkeena waxa ka dhacda laba baalood annagoo sidii u dhaxtaagan aa xabada nagu bilaabato marka todoba iyo labaatankii Febraayo sanadkan aynu ku gudu jirno 2023ka dagaal ka dhacay isgoyska Sinai ee degmooyinka Shibis iyo Yarshid kala qaybiya ayaa loo heystaa 13 kamid ah askar xilligaasi ilaala ka heysay isgoyskaasi oo isrisaaseen ay ku dhaxmartay halkaasii iyaga iyo sidoo kale kuwo ilaalo u ahaa gudoomiyaha degmada Yarshid ee gobolka Banaadir maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa la horgeeyay maanta waxaana midmid ay u dhageysatay marqaatiyasha goobjooga ka ahaa dagaalkaasi oo ugu horeeyay gudoomiyaha degmada Yarshid oo xilligaasi ahaa masuul halkaasi marayay oo la risaaseeyay albaabku soo furay albaabka kadib markuu soo furay wuu u hubiyay baawarka inaan saarnaa kadib wuxuu ii sheegay inaan xiriir sameysto waxaan ku dhaamnaa xiriir u sameysanay dhikarkayga oo u jeedaa baawarku waa saarnaa gudoomiyaha degmada maxaa xiriir u sameysanay amarkaasi ayaa bixiyay على كل حال ور مرة بيحين السمي سالي ده كده نباور خور استاجي أسكري باور كي أنا جانا عيدا أنا قاري إيه صارنا عيدا كوي دكتين عيدا كمر كي دكتين دول كداتين حوجا ماشي إنه مشكلة كده لنا إنسان وارك وحن باور كي يقوى دي سرقال كت ترسان عيدا كنا بسوي ده ولو مقع عكاش سرقال كي حدا دقو عيدا كي دول كجوا ده باور كسر صار سي مشكلة ماشي قول عن ودكتي لما وحوك سوء علي قاري المركو قاري وكسوء علي من كان حريص سميسان لها وحا ايمد اسكري كلو او بوليس كترسان وحوك لها قدوم يعنا وعاية تليها رحال نقان اي كاد وحير مركا انسينا السوء قاري قاري عبد بلا ودشي كساريا حو سوء استاقي هرتي مالو يدو سوء استاقي مركز عكاشة دول كجوجي قارية عبد بليو هذا ولا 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 هلا معنا وده ما ما حد دفاع وقل يسينه مشى لبعتها كجر تمحيتها أنا غير كده مقاوع وحكو قارب أنا مشى كلابط أو أن يجبون تياس كل اسكمر أنا يو ضرول كي عكاشة دول كي جت هاجين هاي الباب يقفرنا الباب كي قارية عن سويحرتي أنا يو سوق أنا بحو أن ده صدع عيدنك ماشي حوا waad dahsad waqti waqti badan ugu qaadatay inay soo soo laabto asigana gudaha sii galay kadib albaabkan furay albaabka markaan furay saa u digmaago dhim maxaa dhacay maxaa inta u taagan dhimaago xabada ay u soo bilaabtay albaabka markaan furay maagab kadib albaabka soo loo gareystay gaariyan dhishiikan isla markii xabada ku soo xigay macna xabada markay dhacday dhishiikan ku soo xigay sidoo kale waxaa dhacdadaas goobjoog ahaa oo waxyeelo ay ka soo gaartay marqaatiyashan oo mid ka mid ah sheegay in xilligaasi uu ahaa mid ku sugnaa goobta isha qaqadu ka dhacday horteena xari qorgna qorga baas la geeyo ahaayo dhishika amal u dhacaya inuu dhishika ay qor kale ahay ma aqaan in rida ay jeedin laakiin horteena iska iska seenay askarta joogtay inay hubka ugu duwan xog la inuu adeegsatay ama aragta maantaas hameen waxa ay ahayd hameen ay ahayd xilligaas ay inuu adeegsatay marka aan dawladda sharaf sala waxaan ka asaayo maadaama aan naasoodaan oo وقعدت كرا أول كلا فاها يعني ولا شيء يعني دين اللي يقول استار تكفر دين تنين أبى يا دارسان ويقربا لما سد هذا بلاد ما يشوفه ولا يدرس تقول شرف سلام عن كذا شلون يقدم فيها ما رأيت يعني استار تقدر تكفر هذا واقع أنا شغلة كم قوة كنا كان تدب وعي كتير باش باش ولا حلا يدور يا يعني براد فعلا كبعد نروح كسر هلا رد الوقت أسوأ كده أقدر تقدم فيه أساس مركا يعني لا يدور يا يعني aan gali aad su'aalo gacantaas gabadha barka shaqada ku jira wax aanan u san leedo adduun ka jira maay tan walu si aan marad wala ka bilaaban ma qaan dadka sharaf sar waxaan ka soo yimid marad inay in gaar ah waayaan ma kaasa markii aan dhacay waan anoo dhulka fadhiyo dhulka jiifo oo xabadi wax xabada aad u badan naga dul dhacay mootadi gubashadeeda ay kacisay aniga waad keysa waaye mootadu wax ka soo fibaxayaa bal jirka iga galgalay iyo xiska iyo meeshan adiga wixii meesha ka dhasho adiga gobasha ka dhacday magtahay waxa ugu soo fafaneenayo bira ah dawladda waxa ka dalbanaa in aan cadaalad helno dadka dhan oo meesha dhibta ku gaaray aniga aan cadaaladeeda hore mootadeeda waxa ku shaqeysanayay qof iska masaakiin aan ahay oo saaxiib u ciyaal ah marka in dawladda ay wax noo qabato sidoo kale askarta ilaalada ka heysay checkpoint ku yaala isgoyskaasi Sinai ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku andacoodeen in la amray balse hoggaankooda ugu sareeya ayaa yiri
ودادا مركز باور عاية مريسي عبسيا جرتي حوغن باور او شعب إليين يقف حانوسان إيا باور لغسي دانا ميشو جرتي قدوميها ويليكسا ميش مرجري إيدو وداد حيرن إيدو فرم عمر إيه مركز إني أنا لا سواء عاية وقدومي دقمو يسواء عاية مجرين ماي قدوميها يقف والبابو وحاقولين وداس مر لهوي لكن حفيز كحير لالينتا محكمة دا عيدا مدى قلب كسيدا ايا دن كيسو صوبان ديگي مرقاتيو يسودو كلي عدى يموكو آدن سيدا او او دعي فالكن واي او جيستين اسكر تحيل لغاسي إلا لادا كهيسي جاك بوينتيو كويا لا إزغويس كسيناي اي مغالا دا مغدشو كوفلن ان ايدي سانياشان اي جيستين فالدنبيديد ان كسو ايديني بعد ما محكمة دا ان هوركين مرقاتيال نول نول اياد نبانياشي نبك لو جيستي بعد ما محكمة أن هركني هوب كي سنياشان يكون بسنائن بس طالديه أوتين إيه قريه أوتين رصاصتي ريدن عدهاي مدن قدومي بعد ما أنصابن دينعي كاميرا دي سي سي تي في كاميرا إزغوز ككحرنت أول لقى وذا أركا يتنمان سنياشان في الدمبيت كي جوكا سكجستن ما هن فرن دجال أوحيهن إزغوز من الزحمة دي سيبان تهاي ددوينها أن يكون بدنهن لوغونا تلقلين إن رساس لغوريدو سيدا درتد مدن قدومي وها محكمة دا سحوش من لوغا عدسانايا فالدنبيات كان معها فالدنبيات دولة إيقاذان يسو سيدا قرانة دا إشيقاين معهان أسكر كجرتي أوبريشن لو ديري أو هولغل لو ديري أو وحي إيقاستان إي دولة قادة يسماها وحوال باو ماش أسكر لعي مسولي دا وحا قادان يسو قعان تيقستي سيدا درتد مدن قدومي ee sanaha koowaad oo ah ninka gaandhariga dhishiikaha ka ah oo lagu magacaabo sheelare wuxuu goobtaas ku dilay lix muwaadin oo Soomaaliyeed wuxuuna ku dhaawacay afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ah gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha ku xigeenkiisaba waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa waxaan tusinaa maxkamadda muuqaalkii dadkii uu dilay ee sanaha koowaad oo wajiyadooda laga dareemayo rasaasta dhishiika sida ay u goysgoysay waxaan maxkamadda ku codsanayaa in eedeysanaha koowaad maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta lixda marxuun oo ku dilay goobtaas waliba waxaan maxkamadda ku codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo dilkaas uu geystay eedeysanaha si lamida maxkamadda waxaan ku codsanayaa in eedeysanaha labaad iyo saddexaad oo dilay askari muwaadin Soomaaliyeed ah oo booliska ka tirsan oo isdhiibay gacanta taagay qori isagoo heesto oo jawaabi karo dagaalami karo balse ka doorbiday maadaama ciidanka meesha joogay asagaba isleeyeen isagoo isdhiibay ee labadaas eedeysan dileen waxaan maxkamadda ku codsanayaa in dil toogasho ay ku xukunto labada eedeysanaba si lamida mudan gudoomiye eedeysan Axmed Mire Cismaan dhagaweyne wuxuu dilay askari Soomaaliyeed oo asagoo u jeedo waliba aag badashay oo si baraar wadnaha ugu dhuftay xabad labaad uu galiyay sidaa darteed mudan gudoomiye waxa codsanaya in dhagaweynana maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah marxuumkii uu gacantiisa ku dilay abukaatiyaasha eedeysanayaasha ayaa dhankooda qaba maxkamadda sharafta leh waxa ku codsanaya maxamed yuusuf cali iyo axmed cali axmed oo mas'uuli daradaas lagu eedeeyay in laga cafiyo ay sagalan ay saheenin dad galay dambiga lagu soo eedeeyay saas darteed waxa codsanaya in xorriyado dib loo soo celiyo qof 434 lagu eedeeyayna waxa u baahan tahay cadeyn rasmi ah maadaama la waayay cadeyn ku saabsan maxamuud abdi maxamed nuur master abooto in uu geystay dil bareer ah kaas oo xafiiska xilalka ku soo eedeeyay waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya in master abooto xurriyadiisa dib loo siiyo maxkamaddu waa mahadsantahay gabagabadii gaashaan la sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray maxkamaddu wuxuuna sheegay inay go'aan ka soo saari doonto dhageysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 13ka eedeysane ee goobjooga ka ahaa maxkamadda intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saareyso wabillahi tawfiq horey sidaani oo kale qaybo ka mid ah magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaa isku risaaseeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo qaarkood ay ku geeriyoodeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir Cumar Guxurbaynta City Muqdisho waad ku mahadsantahay daawashadaada
inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya